كلن وعن او ونكسن صاحبيال كسو دوادا حوغيهي او قدن بيي اي عالمكا والحي يطبانكا بيششانات حيليغا واركن او هودا سوى قليو قضبادا آدا واندونتان او حكم النقون دورا واركي او قدن بيي دقالذي الزيتون جباليا اي مارين كرفح كسعوني لباتن اسكري او يهود اه او لقدلي دقالذي ساعده لصودا في سعودي انكا بدن لباتن ay ku dhaawacmeen waa tirada ilaa iyo hadda la hayo inkastoo ay ka badan karto akhbaraadka kale waxa ka mid noqon doona warbaahintii Israa'iil oo isla dhawaaqay iyagoo sheegay in Hamas ay awooddooda dib u soo celiyeen ayna u egihiin rag aan maanta iyo bari laga guuleysan karin sababtuna ay tahay taktikadii ay bedeleen waxa intaasii raaci doona madaxda Hamas maxaa ka jira qorshaha iyo shirqoolka ay ku diyaarinayaan dalka Turkiga qodobadaasi kuwa kale ayaan ku haya igu soo biiro asxaabteena ka mid noqo subscribe to isar hadii aad u cusub tahay weeyii hore hadii aad la joogtana waad mahadsan tahay muuqaalka iminka aad daawanayso like taa ka ilaabin wararka qasa iyo wana soo laaban doona warbixinna kale aan ku bilaabo in sawirro iyo muuqaallo saacadii la soo dhaafay baraha bulshada qabsaday ayaan doonayaa inaan idin la wadaago sawirkan iyo muuqaalladan aad arkaysaan waa xogayihii arimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken wuxuu ku jiraa mid ka mid ah baarar ku yaala magaalada caasimadda ah Ukraine ee Kiev maalmihii la soo dhaafay ayuu halkaas ku sugnaa ka gadaal markii uu dalkaasi Ukraine u gacan geliyay qayb kamida hubkii Mareykanka uu siiyay Ukraine oo kamid ahaa deeqdii xukuumadda Washington ay xukuumadda Kiev siisay oo madaxweyne Joe Biden saxay maalmihii la soo dhaafay dadkan waxay leeyihiin meeshii laga sugeeyay in uu shacabka reer Ukraine uu tacsida iyo baroorta iyo maalmaha aadka u adag ay ku sugan yihiin uu la qaybsado ama maalmaha xanuunka iyo murugada leh ayaa taasi bedelkeeda wuxuu halkaasii u tagay inuu baar ka ciyaaro qaar kale waxay leeyihiin maya fariintan ama muuqaalkan waxay fariin u tahay Ruushka oo ah waxa aad wadaan dagaal ma ahan oo Ukraine kama guuleysan kartaan oo anigii xogeyii arrimaha dibadda ahaa ayaa ku ciyaaraya mid ka mid ah baarar ku yaal magaalada Kiev iyo waxba noocaas oo kale taa laakiin si kale ama si guud markaan u fiirino aad baa loo eedeenayaa muuqaalkan uu soo saaray oo waxa la leeyahay meeshii laga sugeeyay ama Mareykanka ayaa waxaa laga sugayaa inuu qasa dagaalkeedu qaboojiyo waa hagaag qodobkaas intaas ayaan uga baxayaa inta dagaaladii qasa aan u gudbin markaa urbixin kale aan ku hormaro balse la xiriirta in Hamas in wargeyska Jerusalem Post li yiraahdo wuxuu daabacay in Hamas ay qorsheynayaan qorshe sir ah oo ay doonayaan inay ka fuliyaan dalka Turkiga. Wargeyskan wuxuu ciwaan warbixintiisa uga dhigay Hamas waxay qorsheynayaan inay dhistaan saldhig yani qarsoodi ah oo ay ka dhisanayaan dalka Turkiga. Wuxuu la jeedaa meel ay iyagu saldhigan doonaan laakiin qarsoodi ah. Wuxuu leeyahay dokumentiyo qarsoodi ah ayaan helay tani wixii ka dambeeyay markii Ismaaciil Haniyeh dhawaan uu booqasho ku tagay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa la sheegay in arrimahaas hoose ama arrimahaas ay si hoose ay kaga wada hadleen isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Wargeysku wuxuu leeyahay marka Hamas waxay qorsheysay inay saldhig qarsoodi ah ka sameeyso dalka Turkiga sidoo kaleetana ay xiriir la sameeyaan xubno dhowr ah. Israa'iilna waxay doonaysaa buu yiri inay bartilmaameysato xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana uu leeyahay markii aan eegnay dokumentiyo laga helay magaalada Qasa ayaa warbixintu waxay muujinaysaa in xoogagu ay doonayaan inay saldhig ka dhigtaan dalka Turkiga maadaama bilihii ugu dambeeyay si weyn u soo baxayeen macluumaad ku saabsan in xoogagu ay isaga tagi doonaan magaalada Dooxa oo caasimadda dalka Qatar ah. Waxaa la isweydiinayay marka halka xigta oo ay saldhig ka dhigan karaan. Marka wargeyska hadda wuxuu taagan yahay Turkiga ay doonayaan inay saldhigtaan oo ay xafiisyo dhowr ah ay ka sameystaan. Dokumentiyadan waxaan ka helnay baa la yiri guriga Yaxya Sinwaar taliyihiisa ciidanka u deganaa Xamza Abu Sharam lagu magacaabo gurigaasoo ku yaala magaalada Qasa. Waxaana ay muujinayaan qorshayaal horey loo sii dejiyey oo ah in Turkiga ay degaan madaxda sare ee xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta
marka warkan ma aha wax qarsoon sababtoo ah saaxiibyaal aad baa loo hadalhayay in Ismaaciil Haniyeh iyo rag kale ay tegi doonaan Istanbul ama magaalada Ankara maadaama Qatar ay maalmihii lasoo dhaafay cadaadis fara badan ay la kulmayeen sidoo kaleetana wararka qaar ay sheegayaanba in Mareykanka uu ku cadaadinayo xafiisyada madaxdaas ay ku leeyihiin Qatar in ay albaabada la isugu laabo laba arin ayaa marka soo baxaysa kow in Qatar ay iyadu xiri doonto xafiisyada madaxda Hamas dadka la waxay leeyihiin maya taasi way adag tahay laakiin go'aankaas waxaa qaadan doonaa madaxda Hamas oo marka ay wada shaqeyn fiican ka waayaan dowladda Qatar iyaga ayaa isaga guuri doona halkaas marka waxaa la hadalhayay madaxdan Hamas labada dhinac inay aadi doonaan ama Tehran oo Iran ah ama Ankara ama Istanbul oo Turkiga ah wahagaag maanta marka maxaa ka dhacay magaalada Gaza aan dib ugu soo laabano in saraakiil sarsaro oo militariga Israa'il ka tirsan oo si hoos ugu waramay warbaahinta waxay leeyihiin 20 askari ayaa saacadihii la soo dhaafay ama 24 saac ee la soo dhaafay ku dhimatay dhowr kaleetana way ku dhaawacmeen dagaaladii maanta ka dhacay Jabaliya oo ku taala waqooyiga marinka Gaza iyadoo geesta kale in Israa'il ay sii wadaan duqeymaha ay u geysanayaan dadka shacabka ah arintan waxay ka dambeysay ka gadaal markii warbaahinta Israa'il ay soo wariyeen in qaybta 98-aad ee ciidanka Israa'il caqabadtii ugu darneed inay kala kulmayaan dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay Jabaliya oo waxa la isla qiray oo qalinka lagu wada duugay Jabaliya wixii ka dhacay 6 maalin ee lasoo dhaafay inay ahaayeen wax aan horey loo arag. Arintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa ka gadaal markii diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikopterka loo yaqaano ay dul heebaabayeen bariga Jabaliya waxaana la aaminsan yahay inay ururinayeen dhaawacyo iyo dhimasho. Waakii saaka wararkeenii aan idinkula wadaagay Hamas oo soo bandhigay muuqaalka helikopterada iyo diyaaradaha qumaatiga u kacay Israa'il oo dul tagayo saldhigyadii ay weereen Hamas waxaana la rumaysan yahay ama ay qaadayaanba dhaawacyada iyo dadkii halkaasii ku dhintay ee militariga ahaa. Warbaahinta Israa'il sidoo kale waxay leeyihiin in cisbitaaladii magaalada Tel Abiib iyo magaalooyinka kale ee Israa'il ku yaalay waxay la daalaa dhacayaan tiradii ugu badneyd oo dhaawacyo ah oo halkaasii la geeyay kuwaas oo ku soo dhaawacmay dagaalada Jabaliya iyo Rafah gaar ahaan bariga Rafah iyo Al-Zaytuun ka soconayayba. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallada Hamas ay fulinayeen waa la yaabay oo iyagoo isgarabsanayo Hamas gaar ahaan Al-Qassam, Saraayil Qudus iyo kuwa kaleba waxay bilaabeen dhowr weerar ay qaadaan. Waxaa ka mid ah kow inay dhexda u galaan militariga, laba in ay toogtaan saraakiisha militariga Israa'il ee guryaha burburay ku dhex jiray oo dhowr sawir iyo muuqaal ayaan filayaa inaan idin la wadaagay askari meel ka soo jeedo oo muxuu ahaay ku jiro qaar ka mid ah dhismayaashii burburay oo lala dhacayo gantaalo. Sidoo kaleeto waxay Hamas beegsanayeen baabuurta gaar ahaan kuwa taangiyada muuqaaladeenii hore ayaan idinkula wadaagay iyagoo faahfaahsan dhammaan howlgalladaas waxay ka dhacayeen saddexdaas aag oo ay dagaaladu ka soconayeen. Sidaasi daraaddeed marka 24 saac lasoo dhaafay 23 askari ayaa sidoo kaleeto ka dhaawacantay militariga Israa'il dhaawacana wuxuu gaaray 120 tan iyo jimcadii lasoo dhaafay muddo isbuuc ah waana tirada ay sheegeen ama ay xaqiijiyeen Israa'il. Sidaas daraaddeed laba jibaar ku dhufo 200 iyo tiro ka badan ayay dhaafi kartaa haddeeba intaasi ka badneen. Jabaliya weli waa la isku hayaa inkastoo xaafadda Al-Zaytuun ay ka baxeen ciidanka Israa'il gaar ahaan guutada la yiraahdo Naxal haddana dhanka Jabaliya ayaa weli ka socda. Tusaale ahaan Al-Qudus oo ka mid ah garabka Islaamiga Jihaad iyo Saalixuddiin guutada la yiraahdo waxay sheegeen iyaga oo si wada jir ah isku kaashanayo in ay gantaalka Al-Yasiin 105 ay ku garaaceen
ee guryo burburay ama dhismayaal burburay oo ay ciidanka Israa'iil ku jireen Al-Qassam oo ah garabka military ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Hamas iyagana waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ay qarxiyo ay ku sii diyaariyeen dhismayaal burburay inay ku qarxiyeen military Israa'iili ah oo halkaasii isku urursanayay ina saacadihii hore ee arbacada Al-Qassam waxay sheegeen dhimashada 12 askari oo military Israa'iil ah ka gadaal markii ay bambaanooyin kula qarxiyeen guryo ay isku urursanayeen oo ku yaala magaalada ama deegaanka xerada Jabaliya ee waqooyiga Marinka Qaza xaaladu sidaas ahayd wali Jabaliya fariinka ma qodna oo dagaalada halkaasii way ka soconayaan marinka rafax sidoo kale to wali way ka soconayaan laakiin meesha ugu daran waqti haadirkan waa Jabaliya oo militariga ugu badan ee looga leeyay ee Israa'iil waagag in waxaan saaxiibyal markan eegayna maxay ka dhigan tahay in ciidanka Israa'iil ay isaga baxaan xaafada Al-Zaytun Faisal Duweyri oo ah falanqeeye arrimaha dhanka militariga ayaa ka hadlay arrinkan waxana uu yiri waxay ka dhigan tahay si la mid ah sidii aan hore uga soo sheekeynay inay la kulmi doonaan wixii ku qabsaday shujaaciye iyo qaniyuunis iyo xaafada kale kaliya ma ahan buu yiri xaafada Al-Zaytun sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay inay isaga bixi doonaan Jabaliya ama xerada Jabaliya oo hadda ay doonayaan inay weeraraan oo ay ku sii ballaartaan iyo meelo kale sababtuna buu yiri xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta awood dheeraad ah ay la soo baxeen waxaana mar walba aan idin sheegayaa sidii aan maalmahan ku celcelinayay aniga oo adeegsanaya halku dhiga ah maalmahan murugada ee ciidanka gumeystaha waxa ciidanka gumeystaha soo maray maalmo xanuun badan waxa laga dilay saraakiil iyo askar aad u tiro badan waxa laga gubay taangiyo iyo gawaari waana sababtay uga baxeen Zaytun sidaas si la mid ah Jabaliya iyo meelo kale ayay ka bixi doonaan ayuu yiri Faisal Duweyri inkastoo ay wadaan dadaallo ay isugu fidinayaan Jabaliya iyo xaafadaha ku xeeran haddana uma maleynayo buu yiri inay u suurageli doonto arrinkan maadaama muqaawamadu jilbuhu ay dhigteen isla markaana ka bixitaanka xaafada Al-Zaytun waxaa soo dedejiyay kadib markii 24-kii saacad la soo dhaafay laga gubay ilaa 13 gawaari oo gaashaaman ah oo ay ku jiraan 8 taangi ah sidaasi waxa yiri Faisal Duweyri wixii shalay ku qabsaday ciidanka gumeystaha iyo taangiyadooda Rafax iyo meelo kale waxa Al-Duweyri uu ugu magac daray xasuuqii Rafax gaar ahaan weerarkii dabagalka ah ee loo adeegsaday miinooyinka iyo gantaalka Al-Yasin 105 laguna burburiyay 8 taangi ee ciidanka Israa'iil ay isticmaaliyeen oo ah nooc Merkava. Wagaag saaxiibyaal hadii xitaa aad isleedahay marka Faisal Duweyri waa nin Hamas dhankiisa la safan iyo waxba noocaas oo kale. Waxaan doonayaa inaan idin la wadaago warbaahinta Israa'iil sida arintan ay iyaguna uga hadlayaan. Oo waxay leeyihiin Hamas dib u habeyn iyo dib u soo kabasho aan caadi ahayn ayay sameynayaan taktikadina way u beddeleen militariga Israa'iil wargeyska la yiraahdo Haaretz oo ka soo baxa gudaha Israa'iil wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaqa Hamas waxay si fudud si dhaqso ah si dardar leh ayay soo kabasho u sameynayaan dib u habeyn u sameynayaan xoogii iyo awoodii ay ku lahaayeen qasana way soo celiyeen buu yiri wargeyskan isaga oo soo xiganayo sarkaal sare oo militariga Israa'iil ka tirsan oo aan magaciisa la shaacin waxa uu leeyahay Israa'iil waxay ku jirtaa waxbarasho micnaha Hamas ayay ka baranayaan qaabka loo dagaalamo yani wuxuu leeyahay dagaal maba ku jiraan militariga Israa'iil oo waxay baranayaan qaabka loo dagaalamo sababtu wuxuu leeyahay qaabka Hamas ay u bedeleen taktikada iyo qaabkii u dagaalamayaan marka la fiiriyo ama la isbarbardhigo dagaaladii hadda socday iyo kuwii 7 bilood ee hore ee socday wargeyskan wuxuu intaasii ku daray in wixii ka soo gaaray militariga Israa'iil xaafada Al-Zaytun iyo kuwa kale in ay yihiin wax aan la dheelsan karin wuxuuna uu intaasii ku daray in ay tahay qaab cusub oo ay Hamas la soo shirteen loona baahan yahay in wax laga qabto horantii ama saacadihii hore ee maanta ayaa wargeys isagana ka soo baxay Mareykanka oo yiraahdo Politico oo soo xigtay saraakiil kale oo muhiim ah wuxuu sheegay inay adag tahay in Hamas la ciribtiro
وركاسنا وور يودوجهين مدحدة إسرائيل يصدق كليته إن أمريكانكا. إنتاس إن برامجك سوف مريان نبدي.